shirkadda Hormuud Foundation ayaa deeq gaarsiisay maxabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Ugu horeen waxaa goobta deeqda lagu bixiyay ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Hormuud Foundation Cabdullaahi Nuur Cismaan. Maanta waxaan joognaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Aniga oo ah madaxa Hormuud Foundation oo ka soo jeeda Hormuud Telecom, waxaan halkaas u gaarsiisay heeq aan u talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan inay ku afuraan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, taasoo ah inaa barnaamijka qaseeq aan soo gaarsiin jirnay bil kasta oo Ramadaan sanad kasta, iyadoo gaalmada iyo taageertaanka aan taageerno xabsiga dhexe aanay ahayn mid ku xiran mar kasta marxalad ama bil ama xilli gooni ah, hase ahaatee ay ahayd taageer mataqaana bil kasta oo Ramadaan markii la gaaro inaan soo gaarsiino daaq ugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan si ay u kaalmeystaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Insha allahu tacaala maanta deeqdan aan soo gaarsiinay xabsiga dhexe ee ka timid shirkada isgaarsiinta ee Hormuud Telecom waxa ay ka kooban tahay bariis oo 100 loor, sokor 100 loor, bur 100 loor, saliid tahriida lagu kariyo waa 100 litr, caleenta shaaha waa 5 jawaan, 5 jooli, cabitaanka toosarka la yiraahdo waa 10 kartoon, timirta waa 4000 oo kiilo. Sidoo kale waxaan ku wareejinaynaa geel 5 neef oo geel ah, waa nooc loo yaqaano bilimada ama ka ugu sarreeya. Sidoo kale maxaabiista hadda xabsiga ku jirta oo tiradoodu ay xaata ku jirto aydana dhammaan waxaanu keenay inay lahaayeen rag iyo dumar. Deeqda ay keentay shirkadda Hormuud Foundation kala wareegay taliyaha booliska Soomaaliyeed Bashiir Goobe isagoo mahad u jeediyay shirkadda Hormuud Foundation. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay maanta inaan doono deeqdan dana Cabdullaahi. Waxaan ku sheegayaa saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed shirkadda hay-adda khayriyadda ee Hormuud Foundation inaysan ahayn markii ugu horreysay oo dadka masaakiinta ah ee xabsida ku jira ay mucaawinada noocaan oo kale u fidiso. Runtiina wax ku xiran maaha Ramadaan keliya, iyadoo Ramadaan ah iyo iyadoo Ramadaan ahaynba mar kasta su-aashii ama codsiga aan u gudbino way ka soo jawaabaan, waxayna ka geystaan wax laali wixii markaas ay ka samayn karaan. Waxaan leenahay Ilaahay habboon Yaasin Jaamac, Telefishinka Star, Muqdisho.